مدحوينها مامل قولاد كا قل مدوك أحمد عبد كاري يوفتو بلارارو هو قاميدا يايا قاري دقمدا بحلا وكاتر سن قوبل كا قل قدود ويفتغن ايا سيدي رلو قسو دوية دقمدا سي مدحوين وقرقور ايا سو دوين تيسا سي كد قوفا قارا كلاها اللي دوينها مقالدا سي وحنوغا مهد عليا سو دوين تبالاران اللو قسو مي دقمدا بحضو دقمدا بحضو آدي آدبان كوما اللينا سيدا نوستو دويسين نياد كاو قيمة بضانة ديران مددا عاد غرحة تاقنيدين نسوغا يسين واغنا هاي أنه لا سفر دينا كنا بدو واساسا كيسو دحنا غير بحضو وحان دين كمون نميد سفر كي عن كم مرينيد ديا نفر بضان او قلبدو او سفر كي نبدا ايو حوغا نقشو احا ايان دين كمون نميد وان اغنا هاي دقمدا بحضو ددو حقب صدي اسكو تشدا maamul iyo nidaam leh aad iyo aad u ka dambeeyayna tii waagna annaguna waxaan idiin keenay galmudug mid ah oo wax idiin goysa wax idiin gasha waayay magaalada baxdo waa saldhigii culumada waa xaruntii culumada waa meeshii kheyrka iyo barakada iyo ducada lagu maajiray waana idinka muuqataa quruxdiina diintii iyo culumada ka muuqataa sidoo kale reer baxda waxaan uga mahadcelinaynaa oo deegaano fara ku tirisa ay kala mid yihiin galmudug inaysan argagixisadu imaan karin deegaanadooda meelaha ay ku soo dhawaan karaan ka mid maahan waa meel culumo iyo diini joogto shaydaan iyo argagixisana imaan karin garab baa la idinku siinayaa dowladduna waa idin garab taagan tahay iyo dhammaan reer galmudug diilaa yidhaahdo wixii meelaha taqaaniin oo la qaldaya fariintanadii ugu baaqa adinkuna shalay waxaan siinay ilmaha la qalday fursad baan siinay intaanan gacanta u qaadin inay ka soo baxaan meeshaas argagixisad dambe inaan ka fadhino isugu maayo insha allah waa galaynaa dalkeega dadkeena waa ka xoraynaa biidni illahi tacaala hal bil baan siinay kuwa ay qaldeen inay uga soo baxaan argagixisada reer baxdo waa iswareysanaynaa waa idiin joognaa waa idiin nimid maamulka culmaawdiinka odayaasha waa iswareysanaynaa baahiyahana waa u kuurgelaynaa meelaha hadda la taataabtay wasiirku sheegana waa tegaynaa aad iyo aad baa mahadsantihiin guweysta reer baxdo waa cabdirasool koronto telefishinka caalamiga ee saab PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Hadaba la soo deg abka PayC. PayC.